marka walaalo hooyaday ba xanuunsanaysaa aniga kasar luunta ka haya dhiig ka soconaya caawiso dhakhtarii geysanahay saaq baana saaqa yes maad meel kale sheegatid waa ballan baa ku dhahay nolosha inaad aan maqasha daahira hamar ku celi inaad ku silacdaa ka odhe السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أدبي دي سلام يا صحابة قالية إن دماتي بسوق الدوادة مقال كنا لا قرية ميلدر نينو كارسيا إن مقال كان ما تحق قال دونا نلا هذا حسين أو جي إن الدنيا ما عرق شخصي كده ميرحن كده نمحن كصومال نمحن كشخصية حن قولي جي ما عرق إن أنا مصاري إن إيه بدل ما نركي إسكده إن عد كلا دليل in dad badan ay raadaan nuguma matalo magaca oo g waa dad sharaf leh oo dad karaamo leh ruud hadii laga hadlano dad Soomaalnimo jecel ogaadeen ku ama reerka uu ninkii ka soo jeedo hadaba shakhsigani saasanti iyo dhaqankii reerkiisa lagu yaqaanay midna laba laga maarag een inta aanan u gudbin een muqaalkiisa iyo muqaal kale oo ku arko ficil xun inta aanan u gudbin iyo muqaalkan idiga wada xaaskiisi oo soo hadashay oo waliba soo istaagtay live tiktok intaana ugu gudbin waxaan idin xasuusinayaa muqaalka inoo la galaysaan muqaalka la eegtay inoo saartaan billaah calay akhyaari oo ku yidhaah iska fahma marka akhyaari ha dhah iska fahmaan galaysaa muqaalka la eegtay saaraysaan waa sheer galaysaan meel dheer baad gaarsiinaysaan 214,000 wax yar bay nooga dhiman hadan xawaaraha sidan aan ku sii socono sanadkan kala badhkiisa bishiisa lixaad ma kanu gaadhno waxa suuragal 300,000 subscribe in madax ka goyno sanadka cusub gudiisa 6 bilood ay hadhayaan xarajeenaya in aan half million ma shan boqol oo kun madaxaan ka jiri doono waa goorma oo marka ay hagaar baxdaan marka ay hagaar baxay doora laha intaas kadib waxa ninkan aan diyaar xusay muqaalka ma doonayn dilo wadaago wallahi qof kasta oo damiir leh uu ilmaynaya hadii aan muqaalka daaro sumo wallahi baan ku dhaartay Soomaaliye uu ilmaynaya waxaan uu ilmaynaya si aan runtii macnaha aan qabyaaladi aan xitaa inuu ku jiray aan xasuusiyo muqaalkaas afkan diyaar xusay muqaalkaas gabadh baa live ka u soo gashay waxay ku tiri walaalo waxaan ahayna Soomaaliyeed ogaadeen iyo daarood midna miyihi laakiin ina Soomaaliyeed baan ahay oo qabiilada kara war Xuseen walaalo waxaan dunida caawiso hooyaday ayaa kansar ku dhacay sidoo kale tasanka dhiig baa ka socda waxaan u baahanahay walaal in la caawiyo oo la gurmado marka walaalo hooyaday baa xanuunsanaysaa aniga kansar luunta ka haya dhiig ka soconaya adoo qolamaatay ma taa caawiso dhakhtarii geysanahay oo wiilibana Soomaalinimo iyo walaalnimo walaal adigu gurmato maadaaba tahay shakhsi caan ah bal qofka sidaa kuula hadlay ee ruux dumara ah ee miciin iyo raganimo ku soo biday maxaad samayn lahayd saaq baana saaqa yes maad meel kale sheegatid maya ma sheeganayo qosof haran weeyadan waxaan ahan sheegtaday waa qof dumar ah oo raganimo soo biday oo ku tiriyay caawi ay wax leeyahay cid kala sheegata ay ahayd xabad bay naga dhaxaysa ma naxariis bay naga dhaxaysa macnaheedu nin raga la googoosanay ayaad moodaa dhiga sida u dhaqmaya suuma wallahi anaaba leeba lama qabaan ogaadeen ee dadka muqaalada arkayna waxaan la ninka ayaan loo qaban hadaba ninka noocaas sameeyay ay ka baxsan waayeen hablihii la dhashay ay ka baxsan waayeen wiilashii hablaha ka qabay war hadaan siidinimo la isku xushmeeyeen nolosha qurux ma yeelateen wallahi waxa la isku xushmeeyaa waa siidinimo waxa lagu kala dambeeyaa waa siidinimo laftigeygu kuma degdegi karo garaysaa reer awdal kuma degdegi karo garaysaa oo macnaha gacalka lagu ma degdego iyaguna inay ku degdegaan maaha laakiin mararka qaar way dhici kartaa faraha la isira daro laakiin wuxuu waa raganimo mararka qaar hadii la faraha la istarayo haddana waa inuu wax la xeeriyaa hadaba intaas wixii ka dambeeyay ceebtiisa waa cirka gaadhay gabadhiisii ayuu wuxuu taagayay ilmaha aad dhashay baan kugu dafirayaa oo isaga iyo gabadhiisii iyo ilmihiisiiba maanta qaaraan iyo lacag iyo dun la horoorinaya u dayacay bal muuqaalka daba waxaan doonayaa inaan halkan idigu la wadaago waxa lacag u baahanta ana ku siinayo wax ninkaas waa laga adag yahay aniga jooga lacagtaaga ma baahna daahiro inaad yardee ma yidhigay shorta waaba xaliyo arintii waa dhameeyay hadda telefoon ku hadlay inta hadlay soo wacday waxaan dhahay gabadhaas kalam soo qaadi karo gabadhaas goor fiican furiido weey adigana lugu kii kuma soo cay karta ana meel ka saaray arid way dhamaatay adiga Xuseen tiina aad dhex galay adiga waxa laga rabaa cadeyn waxa jira hakeen hal rasiid oo lacag u sii xusid
دق دق احنا غرجوج انا اكو كينيا قبل دو حي تاغنت هاي لعقي مسيو بيلي مسيو يمنا بيجي يمنا بيليو هذا gabadha waxa baraha bulshada keenay wax kala maaha isagina waa cayliyay gabadh uu la guursadeena way soo caayaysa marka laba dheri baa ku karkaraya labada dheri ku karay wax weeye ninkii ka xumaaday iyo sidoo kale gabadhii uu guursaday oo iyada laftigeedina ku xumaatay caayaysa iyo sidoo kale to laba buuq oo isugu darsamay daryeel la'aanta xagoodageeda iyo sidoo kale to waxa ay dareentay oo dareemay kartaa shakhsi daryeel la'aan haysatay وهذا نقص مريسي وهذا اللي لقور سيدي أدري مي كرايسان هذا هو واحد حسين اللي أيوة بلى قبل ده هذا ده حد يري شرتي برسيب كذي كان أما واحد هذا حد يري شرتي بل كان مع محمد سين شرتي دوس عدين كان معناه أساس هلا اللي بلا ده وضع إن ورقة دي حوالة ده لعنت أنا أوجد دري ما جاء هذا أصدق حن أكو قرن بنكيني ناب تعطي ناق ما سيرتي واسع ويرحي لا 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 وين الغير كيسية؟ أو يسكو غيرين؟ أو يسكو أوغادين؟ أوغادين أوغادين دلايا؟ وانين كو إن هذا الثقبة؟ وانين كو إن هذا الثقب عرور لشيء؟ وانك إتا إسقو يسكو هلاي هذا نقدرين وعي إتاعن وبعد كيبان كوجو دفريا عرور تيبان كوجو دفريا ييتا وين أنا هذا الثايا ما قع أوغادين ما تشعلي برا ذا لكن دوا تشعلي وتشعلان لها إن أنت أوغادين أوغادين كولبا دلاي daar al shabaab tirsiinta deerkeeda weydiyay bal waxa dabay tusaya eriyadi foosh xumaadna ta kula dhaqmay qaar kamida een bayla daawada lagu galaya ee waxa weeyaan maartay waa hawl dhabir weyn kooda qofayna garaneen oo ahaan lahaa darna lahayd laakiin een timin magaalna la joogo weeyaan aniga siiba waxa weeyaan maartay waska agdhownahay ee wala tahay wal mar baan joogaa magaalada waxay u jirtaa wax yar saacad iyo bad markaa وحاول لايف لايف لو قلت كربا معنا أو لايف لو قلت كربا صحيح كيني وهذا ولا قاعد أنا يعني حال مين مدو حاول جودي وحكى لهم وقت جودو ناق بقول جوسي صحيح حتى كفهم أوجي جدا ها نعت ولا بقى ساعة سابين ده في كذا أكثر من مغشيك تا أكثر من مغشيك تا ها وأني مغشيون إيش تلفون كذا هذا بقى عد كل اللي لما غشي اللي نادر ما عد كل جودي ساعة ذي وعد كا حسين daar arag soo waxa badan buu hubiyo xili bilaan ku qabin een sawramooda gashaan xayaba saasa hada wuxuu daar arag soo magdaba ku aranaya anu ku rumaysanay bal codka noo daarad leedahay xuseen codkiisa waa la garanaya codkiisa bay daareysa wallahi damirkii dadnimadu ee kuma siinayo marka dad badan ban arkay waa noocan waa kan ninkani ogaadeen xumaan kuma matalo nin kasta reerkiisa iyo qabiilkiisa wuxuu ku wana matala انتو شرفتي وناقلي قف كاستا انت كاستو حيداوكا بلادن نمدا مركزتو كبحو ودروا ايه ورابا ونغضو معنا وحي وحن حاوالا ماها ارير كامدا حلو سارب ماها ايه برحضة با الى داوضا مغالكا وصو شد بالاباي السلع اسكو دياري مقراتي وايقي حشون ويدي وايقي حشون ويدي haddana dadima taqaanay aniga nolosheyda iyo waa iga dhamaan weeyay Soomaaha waa ballan baa ku dhahay nolosha inaad aan qasho dahro haa halka ku celi inaad ku filacdaa koodi haa adkiisan waa inaad adigu soo ida soo kama karli أنا أدوه كرفان مايو لكن أدريبيسة هذا لا دقار كم ده حضرك دوت هيسقى له الماء هيب السما درج أيه كوجود في رأي سوال وعند أي سنة يبا مخاطي وما بقى هنا بقى بيلا داو wait, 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 wait.
dhamaystiran tahay ee wiilka waxba ma dafiri kara marba wax ma laga tahay samay kara xuseen ma jirto ma maqlaysa ayaanay ka walwalaa marka waa bas weey warku waa nooc cad yahay xuseen oji kan gabar oo adka duubto oo cunug u dhashay ninkaas wuxuu yiri ka walwalow wax dafiri karaana ma jirto een dad cala shumaaynika kale oo nin ogaadeera waxa uu taagan yahay ana ka soo qabanaya ka walwalow laba saacadood wax ka yar bi jira aniga walaal ka qabanaya annay inaan adeertay tahay isna waan inaan adeerkaya ulimaada saaxiibkaya ana ka soo qabalaya hadaba shakhsiga sidaas ah ee marna umada Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed laga baryayo in leeyahay waarda marna hablihi u dhaxay ee dadnimo iyo Soomaalinimo iyo qabiil iyo ehel mid walba la aha ee Ilaahay awlaad ka siiyayna ee saawla dhaqmaya marka waxaan lahaa war wax ogaadeen lagu caayaa ka dhigina ninkan markiis horeba ciir xumaata waa iskaga dhashay weynuu dareemayna sidoo u dhaqmayo iyo sidoo u rati oo la dhaqmay gabadhiisi iyo wulibana uu u leeyahay waan biiliyo wuliba reerkeedan biiliyo waa beheed baan biiliyo oo sadexad iyo sadex goob meesha xitaa uu keenay wax alaali wax ka xishoodana aan isan jirin aad baa u maasatiin runtii aad buqalkay noo leegray meel dhirnino garcia ee kulli qofku haduu xumaan badan sameeyo haday umadu dhibsato ilaahay ciibtiisa banaa ku keenaa waa nin jecel ceebaynta umada Soomaalida waa nin jecel ceebaynta iyo ceebraaninta dadka runta marka laga hadlo waa ka maanta isaga ciibtiisi gabadhiisi iyo ilmihiisi baraha bishada ay imaadeen ayagoo kaga cabanaya daryeel la'aan iyo lacag la'aan iyo adduun la'aan iyo afxumo labadaba kaga cabanaya marka ilaahay khaatimada khayr aanu khatimo qoys kasto dhibaato haystana ilaahay ka dulqaado ragga Soomaalidna ilaahay soo wanaajiyo haweenkeena Soomaalida wallahi dhibaatadaas haysata een daryeel la'aan ba haysata naxariis la'aan ba haysata een ragga Soomaaliyeed macnaha inta wanaagsan way yaryihiin ee macnaha dareemay war waxan haas marka la leeyahay waa mas'uuliyad aad qaaday waa mas'uuliyad ilaahay kugula xisaabtamayo waa mas'uuliyad aad cadaab iyo jannada labadaba ku mudan karto marka mana Xuseen ma aaminsana caayid dadka caayayo waa flagaadeynayna reer iyo qabiil kuma matiro anaaba huba laakiin haddana waxaynu dareemaynaa in aanu aaminsanayn in xaaskiisa yareerkiisa caruurtiisa uu cadaab iyo jannada labadaba ku mudan karo marka dhagiyaal la waashaa waanan walwiin oo eegi doonaa inamada turkiisa inuu yeelo iyo inuu diido oo qabsoomi waayo aad baa u maasadii muqaalka si la garaya bay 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 leey wasalaamu calaykum.